barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o e da. dhegaystayaal, siyaalo badan oo kala duwan ayay ku dhalataa maahmaahda soomaalidu, waxaana ka mid ah qayb dhan oo dugaagga iyo duurjoogta loo saariyo inay iyagu curiyeenna lagu been hawaaso. marar badan ayaynu maqalaa iyada oo la leeyahay waraabaa wuxuu yidhi, abeesaa waxay tidhi, halahabaa wuxuu yidhi, gorayaa waxay tidhi, biciid baa wuxuu yidhi, dawacaa waxay tidhi, iyo sheekooyin la mid ah. waa se la og yahay dugaagga iyo duurjoogtu inaysan aadanaha ku war ahayn oo af soomaali iyo af kalatoona aanay ku hadli karin, iska daa inay maahmaaha ku curiyaane. ujeeddadu waxay tahay in murti lagula baxo, waxna la isku tusaaleeyo. taasina waa tabsuugaaneed aan soomaalida ku ekayna ummado kale ay la wadaagto. mar walba oo maahmaahda jaadkaana la adeegsanayana, sheeko gaaban oo gogolxaar ah ayaa laga horraysiiyaa, dabadeedna waxaa la israaciyaa magaca baharka loo saarinayo iyo maahmaahdii afka loogu tiray. si loo rumaystana, soomaalidu kolka ay sheekada oo kale marinayso waxay tixgelisaa dabeecadda bahalka maahmaahda la siinayo, waxyaabaha ka suuroobi kara, iyo fikradaha guud ee isaga ay bulshadu ka qabto. haddaba, dugaagga iyo duurjoogta ay soomaalidu murtida kula baxdo waxaa malahayga ugu maahmaah badan dhurwaaga oo ah bahalka ay reer miyiga isugu badiyaan. wuxuu ka mid yahay dugaagga tirada yar ee hilibka mooye aan oomati kale ku hambaasin, geedahana doog iyo abaartoona aan afka saarin. sidaa darteed, waa bahal mar walba xoolaha reer miyiga isha ku haya oo eebbaweyna saami ugu daray noloshiisuna ay ku xiran tahay. abaar iyo aaranba kama uu fogaado halka ay xooluhu daaqaan iyo xeryaha habeenkii lagu soo xeraysto. had iyo jeer, isaga iyo xoolo raacatada waa u halgan mar uu isagu raayo oo uu neef kala tago, iyo mar ay iyagu raayaanoo ay ka dhigtaan ee waxadooda ay ka ceshadaan. isu dhowaanshaha dhurwaaga iyo soomaalida reer miyiga ah waxaa ka abuurmay fikrada baharkaa ku saabsan oo maanka bulshadeenni hore ku samaysmay. giddigoodba waa fikrado xumi mooye aan wax wanaag ah lagu arag. xagga dhaqankiisa, waxay ku tilmaamaan inuu yahay wax ay gunnima dilootay oo hunguri xumo, diyahaal joogtaa iyo quusli'iba lagu ibtileeyey. dhaqankaas aysan jeclayn waxay soomaalidu garab dhigtaa dhaqan gobeed ay ku tilmaamaan libaaxa oo si walba waraabaha uga dabeecad gedisan. marka hore, inuu dhab u gaajooda mooye libaaxu xoolaha iskama laayo halka uu dhurwaagu markay u degtaanba uu ka warjeefo. marka labaad, haddii uu ka dhergo, libaaxu raqda kuma dul nagaadee wuu ka tagaa. wuxuu u daayaa dugaagga kale ee duleedada halka uu wax ku cunaayo ka soo dhawugaya. dhurwaaguse xataa haddii uu dhergo, hilbaha hoos yaal kamuu aqdhaqaaqo, raxantiisa mooye cid kale wax ugama ogolaado ilaa uu lafaha jajabsadana kama uu dul tago. marka saddexaad, neefu isagu disha mooye libaaxu baktiga waxma moodo umana hawoodo. dhurwaaguse waa xaabqaad aan bakti iyo xalaali u kala soconayn, oo wixii uu ka soo kordhacaba ay gaaja u qabato calooshana ku hubsada. dhaqankaas gunnimo ka sakow, xagga abuurtana dhurwaagu soomaalida waa u astaan foolxumo. socodkiisa, midabkiisa iyo addimadiisuba waa la siloon yihiin. ragga kii hunguri xumo ama foolxumo xagga oogada ah loo qarinayana, magaca bahalkaas ayay kiisa ku laraan. markaas bay hebel dhurwaa ama hebel waraabe ku naanaysaan. aqoonta dheer ee ay soomaalidu dhurwaaga u leedahay waxaynu ka garan karaynaa magacyada iyo naanaysaha tirada badan ee ay u taqaan. inta aanu hubno, bahalkaasi waxa uu af soomaaliga ku leeyahay labada magac ee kale ah, dhurwaa iyo waraabe. ha yeeshee, waxaa u dheer naanayso sagaal gaaraya oo dhammaantood tilmaan ka bixinaya sida uu u abuuran yahay. waxay kala yihiin qaaryare, huluul, ciira dambas, cumarlugu laawe, qaar xabaal,
cagay dhuruq dhayro eera muruqla iyo lug dhammaajo naanaysahaas waxaa qaarkood laga heli karaa hawlaal dhaqameedyada reer miyiga soomaalida ah ay wada yaqaaniin iyo maansadii hore labadaba saddexda kale ah cagay huluul iyo cumar luglaawe aan haddaba murtida soomaalida ka baadi goobo meelaha ay kaga jiraan idin dul joojiyo dabadeedna intaan cagay ka bilaabo aan idhaahdo jiilaalka kolkay tahay oo xoolaha qoyska reer baadiyaha ahi ay nacfi yareeyaan ayay hooyadu caanaha caruurta u tashiishaa ay ku dadaashaa si siman inay ugu qaybiso oo aan midkoodna qadin xerada ayay gashaa iyada oo sideeta haruubadii ay ariga ku lisi lahayd yar yarkuna meel aan oodafada ka fogeyn ayay isa soo tubaan in fadhida iyo in taaganba waxay kala horoorsadaan kolba haruubka ay soo taagto ee ay caanuhu ku jiraan isku dabeecadse ma ahee caruurta ku ka mid a ayaa kolkaas qayro afka labadii yeera oo oohin iyo dhulgalgalasho isku dara isaga oo hooyo caana isii ku celcelinaya ma wuxuu ka baqayaa inay lowdo ma hamuun gorgor buu leeyahayo sidaaniba waa u dabeecad mase gaajo xun baa ka dhawaajinaysa intaba u maleh waxa ugu wacanba cabbaar hadday iska dhagatirto ayay marka dambe xaggiisa u soo jeesataa oo habaar aan hoosta jirin oo gacal cuna intay ku tuurta ku tidhaahda iga aamus caana kuuma hayay cantariigsa oo cagay ka baraya waaba cagay iyo caano waa caana waa sarbeeban saa cagay iyo caano isma galaane siday cagay ugu naanaysaan ayay soomaalidu dhurwaaga huluulna ugu naanaysaan taasina waxay ka muuqataa heesaha dhaqanka middood garabnimadii geeljiruhu kolka ay geelasha caraabinayaan ee ay xadhiyihiisa ku wadaan way u heesaan markaas bay tubtu u macaanaataa heesahaas ay ku caraabin jireen ayaa waxaa ka mid ahayd tu ay odhan jireen huraay bahalkii huluulla lahaa yuu ku heerine horowga carrow bahalka huluulla lahaa ee hasha lagu cabsiinayaana waa dhurwaaga naanaysta saddexaadi waa cumar luglaawe darwiishkii gabyaagana ahaa ee la odhan jiray ismaaciil mire ayaa beri gabi tiriyey laba dhinac oo culowday ayuu mid ahaan si dadban ugu garbaynayay dabadeedna dhinacii uu rabay inuu u heeliyo ayuu libaax ku tilmaamay kii uu ka jirayna wuxuu sarbeeb ahaan ugu sheegay cumar luglaawe oo sidaan soo sheegay ka mid ah naanaysaha uu dhurwaagu leeyahay wuxuu yidhi curdadkiiyo jugleydiiyo haddaad cagarayda u yeedho oo habar dugaag oo camiran cudud laguu siiyo maroodiga cawaarsaday hadduu ciidan kugu raaco wallee cumar luglaawow libaax dhurwaagu wuxuu ka mid yahay dugaagga hilibka oo keliya ku nool oo haba yaraatee aan oomati kale hunguri ka gelin maalintuu inta dhasho dhulka ka kaco ilaa marka uu bakhtiyana wuxuu ku raar joogaa xoolo dagan oo ciddii iska lahayd ay u wadeecaysay gobollada ay ku dhaqata qaarkood waxay soomaalidu bahalkaa u qaybisaa saddexda noocee kale ah hintifaa oo ah habeenkii markay tahay midka ariga xeryaha ugu dhaca qormahaalig oo ah midka geela laaya iyo cayla cataatir oo ah dagaalada laga guuray harag iyo maqaar wixii uu ku arko midka ka ununufa sidaa daraaddeed ma aha in lala yaabo mar walba mahmahaa dhurwaaga laga sheegaa haddii ay ku wareegaan halganka joogtada ah ee uu ugu jiro helitaanka hilib uu ku noolaado xilligii la joogaba dhurwaagu intaas wuxuu jafayaa dhul qodaxdu sariiran tahay dhul dhagax iyo dul miirana dhul cagaag badan oo ciddiyaha ka dhilqiya dubkana ka murxiya hase ahaatee uma uu fadhiisto saacidina uma maqna umana xilqabtee jarmaado iyo boqoole carraabo iyo guuraba wuxuu ku qasban yahay inuu socod ku jiro foog iyo fiidba wuxuu u tafaxayran yahay shiid iyo caddiin siduu hilib ku heli lahaa si aanay nafta u kala dhaqaaqin haddaba maalin maalmaha adduunka mid ah ayaa waxaa ugaarsi u soo kallahay dhulwaa duq ah oo toddobaadkii hore oo idil ku sari waayey cadduun ruubad ah oo kulayl badan ayuu dhexja qabsanayaa suudiga daraaddiisna kolba cagaha ayuu ciidda kala boodayaa barqaha raacdii kolay tahay ayuu daalay tallaababa wuu qaadi kari waayey dabadeedna inuu nasto ayay tala kaga dhammaatay
geed quraca halkii intuu ku leexday ayuu iska hiraan hiray. Wax yar kadibna cagihiisii ayuu hoos u eegay. Mase maxaa dhiigka da'aya? Maxaa qodax ku mudan? Faraha, suulasha afarta ah iyo cirbaha inta dhulka la dhigo meel waliba way haaraysaa, xubin waliba way dhaawacan tahay. Kolkaas buu hammiyey. Wuxuu naftiisa kula sheekaystay inuu ku rayn lahaa haddii uu heli lahaa saydhada iyo cagaaga wax ka xigsada oo sida dadka kaba loogu toli lahaa. Haddana wuu isla yaabay. Wuxuu garan waayay sida ay fikraddaniba ugu soo dhacday. Wuxuu xusuustay inuu dhulwaan yahay oo cagihiisa dhiigga ka da'aya aan cidina dan iyo daarad ka lahayn, dabadeedna isaga oo ku raalli ah waxa uu yahayna aqoonsan ayuu iska hilheeshay oo inta hortiisa u dhaqaaqay ku tilaabay, haddii kaba la ii tolana alxamdulilaah, haddii aan la ii tolinna rabbilcaalamiin. Qoraxdaasina waxay waagii dambe noqotay maahmaah uu xusuusto wax inuu helo uu ku fiicnaan lahaa qof loo diiday ama laga hakraday, islamarkaasna naftiisa ku dhiirigelinaya waxa uu waayey inuusan u rambasin dantiisana aanu uga harin. Sida laga yaabo, dad badan inay u haystaan arrintu ma aha oo dhulwaagu mar walba geesi ma aha. Xoolaha haddii uu soo weeraro, filmiyigu way kula diriraan wayna ka dhacsadaan. Haddii lagu maahmaahay libaax nin aan aqoon baa lax ka rita, dhulwaagu waa ka duwan yahayo lax iyo riba, hadduu wax kala tago way ka dhigtaan. Dabadeedna halgaad iyo dhagax siday ugu wadaan ayay dhulow geedaare uga soo haraan, isaga oo diihaalkii uu qabay daalna ugu kordhay. Taasi inay runtahayna waxay soomaalidu daliil uga dhigataa dhulwaagii ariga mayracanaya usoo gaatamay ee ida iyo riyaba markay dareemeen ay dhagac yidhaahdeen cagahana ay wax ka dayeen. Dhinacii uu arigu u diday ayuu isna u afar qaaday. Hase ahaatee wax yar kadibba si kadiisa ayuu kobcula isu taagay oo hortiisa ku dheegaga. Tolow, maxaa u muuqday? Waa lax shilis oo arigii diday ka hadhay dhinaciisana usoo calalaysa. Intuu yaabay oo amankaag dhammeeyey ayuu si degdeg ah dhabalka u jeediyey oo jihadii uu ka yimid u faran duleeyey, iyada oo laxdiina ay ka daba jaran tahay welibana ay ciyayso. Show isagu ma ogee laxdu waa in dhalaadahay. Show arigeedii meel uu u diday iyo meel uu ka jiraba war uma hayso. Show markii uu u soo dhowaadayba jaanqaadkiisa ayay dareentay. Show arigii ay ku jirtay neef ka mid ah ayay u qaadatayoo dhulwaaga ay daba cararayso wehel bayba ka dhiganaysa. Wuxuu ka baxsado laxduna ay daba orodaba. Markii dambe oo maraha uu laba geedi ka soo fogaaday ayuu gadaal ceegay, mase maba muuqato oo goor hore ayayba isaga hadhay. Welise wuu amankaagsan yahay, wuuna ku garrahaa maxaa yeelay xoolo ka carara mooye weligiiba xoolo xaggiisa u soo carara waa u maanta. Galabtaasna orodkii dheeraa isaga oo weli la xurtaysan ayuu yidhi, war madaynada aan cun islahaa ba aniga calaf iga dayday. Oo gabaalkii noqotay hawraar lagu maahmaaho uuna ku tiraabo qof waxtar ama waxsiin kale ka filayay qof kale oo uu u hanweynaa, hase ahaatee ku hungoobay welibana isagii wax doonaayay wax la biday, halkii wax laga siin lahaana wax laga weydiistay. Waxaa la yidhi dhurwaa aad u gaajaysan baa wuxuu soo galay toon uu markaa ka hor dhowr jeer ka loogsaday. Waxay ahayd toon uu dayrtii hore ka liibaanay oo xoolo la baylihiyey uu marba neef kala tegey. Maantase meel loola guurayba ari iyo lo'toona midkoodna laguma oga, inkastoo qashku isqabsaday oo geed hoose iyo geed saraba ay dhirtu hamashowday. Meelihii uu ceesaamaha iyo sabeenaha ku leyn jiray isaga oo tuuxaynaya ayaa geeda dheerdheer oo hortiisa sariiran shadqani uga baxday. Mar qura ayay heli diire cusubi ku soo korodhay. Indhaha ayuu galkii ka soo bixiyey oo micihii isku lisay. Wuxuu isu qaabiyey waxaa shalqaba inuu haabto soona qabsado, isaga oo aan hurdin buu riyoonayaa. Shalqantii iyo shababaxdii u baxday buu u dhaga taagayaa. Afarta jaho ayuu midba mar indhaha ku fiiqayaa bal inay bidhaan dagaani u muuqato. Hase ahaatee wax yar kadib bay hawadiisii hoos u soo dhacday, hankiisii baa dabaysha raacay. Show shalqantii u baxday waxay ahayd uun raxan daayeera ah oo geedaha hareeriga ah
midba mid uga boodaysa. Kamase dayriyeene ma wuu gaari karaa? Ma wuu inta duulo dhirta dusheeda ugu tegi karaa? Waa maya jawaabtu. Durwaagii wuu murugooday, markaas buu ku hamiyey, allow aad ibaratide yaa daayeerow dhulka kaa hela. Isaga oo sidaas isaga murugoonaya ayuu ku hambabaray laba daayeeroo ay lacdan uga caddahay, iyaga oo iscaylsanayana geedkii uu hoostiisa taagnaa dusha uga baxay. Isaga oo cadyada qubaaya ayuu kor u dhowray, wuxuu indhaha ku joojiyey dibka guduudan ee daayeerka lagu yaqaan duurjoogta kalena uu kaga duwan yahay. Saa waxa alla uga dhigay hilba ay sitaanoo ay kol dhow cuni doonaan isaguse uu ka qali doono. Kolkaas buu inta madaxa hoos u rogtay wuxuu ku cataabay hilba waanu waaye iyo nin dabada ku warwartay, taas oo noqotay hawraar uu ku mahmaahi karo wax uu aad ugu baahi qabo qof si walba ku raadiyey ku saheli waayey, isla markaasna arkaaya ruux kale oo isla waxaas si xad dhaafa inta u haysta aanay wax weynba la ahayn. Sidaan ku soo xusay barnaamijyadii kan ka horeeyey, dhulwaagu waa hilib ku nool, waxaan isaga ahayna wax kuma falo. Xoolaha la dhaqdo cadka iyo caanaha dartood haddii ay dadku u dhaqaalaystaan, dhulwaagu cadka oo keliya ayuu danayaa. Cadkooda ayuunbuu u hamuuman yahay caana inay leeyihiin iyo in kalena war iyo wacaalba uma uu hayo. Xeryaha xoolaha lagu xeraysto ayuu habeenkii u soo gabadaa si uu inta ugu dhaco uu neef ugala tago. Inta uu ilbaasiga ku jira wuxuu arkaa dumar aryaha lisaaya oo kolba haruub caana ka buuxaan qof kale oo dibadda taagan u dhiibaya si ama caruurta loo siiyo ama weel kale oo weyn loogu biiriyo. Dhaqdhaqaaqaasi dhulwaaga waa u muuqdaa dansa kama laha. Wuxuunbuu sugayaa inta ay dumarradu xeryaha ka baxayaan oo inta sharqantu yaraato dhinaca dhulka la dhigo, si ay haddaba u tusaaleeyaan dhulwaa iyo caano siday u kala fog yihiin. Ayay Soomaalidii hore waxay ku sheekaysay in maalin maalmaha ka mid ah la waraystay oo lagu yidhi horta dhulwaayow caana ma taqaan. Markaasbuu sidii wax kale looga sugaayay wuxuu ku jawaabay ma waxa madow oo muska la isaga dhiibaa, taasoo noqotay hawraar loogu mahmaaho wax uusan aqoon u lahayn ama uusan weligii arag qof inta wax laga weydiiyey kaga jawaabay jawaab aan loo joogin aqoon darradiisana muujinaysa. Curufkiisa dadka dhab u yaqaanay waxay sheegaan dhulwaagu inuu ka mid yahay dugaagga neefka uu markaa diranayo inta uu baktiisanayo aan u kaadine orodka kaga dharga, bal inuu caana waaye yahay hasha ama saca uu cuni doono wuxuu ka abaaraa goljilicda iyo candhada oo ah dadka xoolaha dhaqdaa xubnaha neefka kuwa ay ugu jecel yihiin. Taasna waxaad ku rumaysan kartaa sheekadii laga reebay dhulwaagii geela daaqaaya inta soo weeraray ku hormaray hal dhowaan dhashay iyo nirigteedii. Hashii ayuu haddiiba candhadii ka halakeeyey, markii ay ka baxsatayna nirigtii oo u kuftay ayuu faruurihii kow ka siistay oo orodkii ku liqay. Inkastoo cid bahalka ka reebta ay markaas heleen, labadii neef iyaga oo dhaawacan ayay fiidkii gurya tageen, waana la kala xeleeyey. Awaysin dambe kol kale noqotay oo la gaaray wisinkii geela la maali lahaa ayaa odaygii reerka u weynaa oo warmooga ahi wuxuu doonay hashi iyada ahayd inuu maalo. Intuu nirigtii dibadda ugu soo saaray ayuu u yaari yaaray waxaa galabta dhacay hadduu ogaan lahaa ama iftiinadii hore ay wax u muuqan lahaayeen wuu dhaydhayi lahaa uune isba caawa weel uma soo qaateen. Waxaase dareen galay markii uu arkay hashi iyo nirigtii isu ordi jiray oo kale u foonaaya haddii uu isu soo eliyana sii kale durkaayo oo sii kale jeensanaaya. Waxaa la yidhi isla markaas uu odaygu hasha iyo nirigta isu soo duwaayo waxaa duleedka golaha geela taagnaa laba dhurwaa oo midiyahay kii galabta labada neef ilkaha daray. Odayga qudhiisa oo dhurwaayala hadal ahaa wuxuu wax gartay markuu maqlay dhurwaagii lamaanaha halakeeyey oo isaga oo qoslaaya kii kale ku leh maxay ku nuugtaa maxayse ka nuugtaa, oo uu ula jeeday candhar laga nuugo inaan caawa hashu golaha la imaan nirigtana faruuryo fayow oo ay wax ku nuugtaa
aanay ku ool, taasina waxay gadaalkii noqotay hawlaha loogu maahmaaho cid iyada oo aan ogeyn dhib weyn loo geystay, isla markaasna guuldarada lagu dhigay awgeed loogu wiilsanayo. Guri xumo, fildarro iyo maquuste inuu yahay ha lagu daraabahana lagu caaye, soomaalidu dhulwaaga galaadyari kuma xamato. Had iyo jeer waa bahal aan dantiisa ka seexan goor walbana u xusul duuba. Waa bahal kala garan og xoolaha dagan ee uu wax kala dhici kara iyo kuwa ilaashan ee duulkaalihi uu ku gaashaanan yahay. Wuxuu xataa yaqaan xoolaha haweenka iyo caruurta lagu haleeyo, kuwaas ayuu ku soo dhiiran og yahay halka uu ka meermeero qaarka ay ragga waaweyne la joogaan ee bulaankooda uu bartankooda ka maqlaayo. Isaga oo siyaaraha ku tilmaaman ayay haddana waxay soomaalidii hore ku sheekeeyeen weligii iyo allihii in dhulwaagu uu laba jeer oo keliya nacasoobay, kolkuu wixii la gudboonaa uu ka ilduufay. Waa labadii jeer ee intuu doqonoobay uu gacmaha ku dhigi waayey xoolo nool iyo hilba tiro badan oo innaba aanu u hawshoon isha baalkeedana u soo jirsaday. Labada jeerba sida aynu arki doonno waxaa huday rayrayn xaddhaaf ah oo caqligii kala tagtay. Farxad aan shinkeed gelin ayaa calaf tirtay. Wuxuu garan waayey wax aan weli gacantaada soo gelin in aan laysa siin. Markaas buu habeen uu dhare ku seexan lahaa gaajo ku seexday. Wuxuu iloobay meel fogaan badan hilaac ka bilig yidhi jeer halkuu ku horay la dego inaan laabta loo ruxin. Markaas baa hundhur iyo calool xumo waagii ugu baryey, isaga oo kari karay inuu baraaro ku seexdo bashbashna uu ku soo tooso. Waxay ku sheekeyn jireen dhulwaa muddoba qadsanaa aadna u diihaalsani in maalin maalmaha ka mida uu ugaarsi u baxay. Duhurkii markay tahay oo aan waxba gacan ku hayn ayaa meel taaga oo hortiisa ah waxaa uga bidhaamay wan shilis oo kob cidlaa iska daaqaaya, wan allihii alla yahay oo arigiisiina aan ku dhex jirin cidina aanan la joogin. Dhulwaagii yaa baa rabbi u keenay. Wuxuu isu qaatay inuu hurdo oo waxani ay riyaba tahay. Indhihiisii ayuu aamini waayey, midig bidix ayuu jeedaaliyey, bal ciddee neefka lahaydi inay meelaha ka dhowdahay. Waxba kolkay u muuqan waayeenna farxad iyo filan waaba amaasheeyey. Kolkaas buu dabcan inuu qoslo, hase ahaatee markuu inta u hog baday afka kala qaaday ayay feerihii xanuuneen. Intuu qosarkii isku celiyey ayuu isaga oo aan halkiisii ka soo dhaqaaqin wankii u tanaagooday kuna yidhi, wanow yaa kula joogay? Kii oo baraadla ayaa markaa ugu jawaabay, cidna ilama joogin, haatanna ilama joogto. Dhulwaagii oo jawaabta rumaysan la asii og inay run tahay ayaa isna wankii ugu jawaabay, wariyaa wanow feeraha qoon ku leeyahay ha iga qoslin. Oo inta isiloobay qosolka wareegay wuuse eeday oo wulixii badnaa ayaa sambabadii qarxiyey, dhiig buu mantayay. Wax yar kadibna jilbaha intuu u dhacay ayuu habsaday. Kobtiisii isaga oo gorafsan indhihiisuna aysan yihiin ayuu wankiina iska dhaqaaqay isaga oo labac iyo leg iyo bariba tallaabada la qaadila. Sheekadaasna waxaa ka hadhay hawlaartii uu maantaa dhulwaagu yidhi ee ahayd feeraha qoon ku leeyahay ha iga qoslin, oo uu ku tiraabo qof loo sheegay arrin uu muddaba ku taamaayey oo gadaalkii dhabowday, hase ahaatee farxad awgeed la rumaysan la. Mar waa markaasoo waa labadii jeer ee uu bahalku doqonoobay mid ahaan. Jeerka kale ee la sheegay in dhulwaagu uu doqonoobayna wuxuu ahaa habeenkii uu inta waxbaba soo waayey uu isaga soo noqday halkii uu godka ku lahaa. Isaga oo quus ku dhow markaasna bahushii iska hor yuurura ayuu meel aan ka fogeyn sharqan ka maqla. Inkastoo ay dunidu mugdi ahayd, haddana wax ka indha curdoone haddiiba meeshii ay shanqarta uga baxday ayuu indhaha iyo dhagahaba u wada jeediyey. Wuu arkay oo waa maxay? Waa dameer keligeeda oo wax ku raran yihiin. Oo maxaa ku raran? Hilba jaad walba leh, kuwa geel, kuwa lo'aad iyo kuwa ari intaba. Markaas buu rumaysan kari waayey. Qosol uu hayn la'yahay isaga oo isku celinaya ayuu si degan u daba tuuxeeyey. Oo ma iyadaa kolnaba ka baxsan karaysa, maxaaba orodka ku wata? Hilbihiibuu kolba qaar eegaa, markaas buu kala qorsheeyaa kuwa uu duqda u geyn doono, kuwa uu isagu cuni doono, kuwa uu gabnaha siisan doono iyo dameerta qudheeda sida ay raxantiisu u wadaagi doonto.
welise uu rumaysan la'yahay waxaa hortiisa ka muuqdaa inay tahay dameer hidba ku raran yihiinoo baylaha ah. Kolkaas buu qosol la dhacay oo boodbooday oo dhulka galgashay oo kacay oo fariistay oo inta gadicad u seexday xidigaha la sheekaystay ayaankiisana uga waramay. Hase ahaatee waxay noqotay farxad cimri gaaban. Intii uu qosolka ku maqnaa ayaa waxaa isqabsaday cirkii iyo dhulkii. Daruuro biyeysan baa isa soo doontay oo ay midiba mid ku biirtay. Onkad iyo hillaac aan kala joogsi lahayn ayaa afarta jiro isaga baaqay. Waa karar dusha ah iyo daad mulcayeynaya oo haddiiba gal iyo goofba buuxiyey. Isaga oo dhibicdana ka gabanaya ayuu labalaxaadsaday oo dameertii oo mar hore fogaatay tallaabo degdeg ah ku tiigsaday waxbase ugama naasa caddaan. Mar wuu ordaa, marna inta istaago ayuu sharqan dhagaystaa, mar midig marna bidix, kolba dhinacba u cararaa iyada oo ay dhibicdoona dhabanaarinayso. Waxba wuu la'yahay, raq iyo ruux toona dameertii isma hayaan. Roobkiina awal dhibic keliyuu ahaaye dabayl baa ku soo korodhay. Kolkaas buu inta daalay welibaana dardhaday. Dabadeedna intuu geeda xir ah karartii kaga gabaday ayuu ku calaacalay mar kale hadduu codkii dameerta maqli lahaa in aanay qosol iyo cayaayir ku dhaafteene uu iyada iyo wixii saaraaba ku bintidi lahaa. Sidaas ballaaranse uma odhanne wuxuu calaacalkiisi ku taariikheeyey oraah ay erayadeedu kooban yihiin oo ahayd allow yay mar u bururuf tiraahdaa, oo uu ula jeeday mar kale hadday dameertii ii sharqami lahayd sidii hore. Isuguma ladeen waxay noqotay mahmaah ku soo dhacda qof walba oo wax uu aad u jeclaa uu ayaankiisa u soo dhoweeyey. Dabadeedna goorteedii ku mintidi waayey kol dambana ay u soo mari weyday. Qofka ay sidaasi la soo gudboonaata ayaa xusuusta sheekadan dhulwaaga iyo oraahdiisii ahayd allow yay mar u bururuf tiraahdaa. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa aynoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo. Waa goor fiid horaada wuxuu soo dul joogsaday qayra aad u dhaqan oo geel lo' iyo ariba ay xero waliba u buuxdo. Wuxuuse ka yaabay bulaanka reeraha ka baxaya iyo dhallinyarada faraha badan ee xoolaha ku dhex jirta. Intii cabaara ayuu wax ilbaada ka waayey, markaas ayuu istuusay iyada oo arrin ay sidaa tahay haddii uu neef kala tago in markiiba laga ridan doono cayrana dhabarka loo saari doono. Isaga oo ay tala ku wansixsan tahay ayaa reerkii uu dul joogay waxaa u soo wareegtay haweenay baadidoona oo riyo maanta ka goosmay raadinaysa. Haddiiba tii reerka lahayd ayaa u baytisay oo ku tidhi, summadda aad sheegtay arigale ee xaynta ah goor aan fogayn waxaan ku soo maray balli hebel geedaha raydabta ah ee ku dhow. Dhulwaagii oo labada dumara sheekadooda dhegta u dhigaayey ayaa isgundiyayo ciddii isku jabiyey, farax buu ishayn waayey. Markaas buu go'aan gaaray, reerkan uu raggu ka buuxo intii uu neef laga dhigto isku biimayn lahaa maxaa u diidaaya raydabta la sheegay isba wuu yaqaanay. Xayntaas baylahda ah inuu u degdego oo haweeneyda iska leh uu uga hormaro waa waxba. Waagii orod buu istaabtay xagga iyo xagga isaga oo aan eegayn ayuu halkii ay dumarku isu tilmaamayeen durbadiiba isa sii taagay. Geedihii reydabta ahaa ayuu midba mar hoos joogsadaa, afarta garjaho ayuu kolba mid jeedaaliyaa. Markay waxba u muuqan waayaanna dhulka ayuu isbilqaa, dhagaha ayuu raaricinayaa bal inuu riyihii la sheegaayay cidooda maqlo. Kolkii dambe ayuu ka shakiyey geedihii ay haweenaydu haweenaydii kale u sheegtay inay kuwan yihiin iyo in kale. Markaas buu deymo hor la ugu noqday, agagaarkooda ayuu eegay,
masaxabagtii ka daadatay waxaan ahayn uma ogog lahaa kamana agdhowa. ugu dambaystii markay u caddaatay hilib iyo isagu inay caawa isa seegeen ayuu dhab u calaacalay. kol isagii baa ishaaraamay, kolna geedihii reerabta ahaa buu haaraamay, kol saddexaadna haweenaydii xaynta ku baytisay ayuu haaraamay. markaas buu yidhi, yaabaye aman kaagayo ashqaraaraye, ma anaan roorayn, mase reerabtaan reerabtii ahayn, mase rimaygu ka soo dhacdii baan run sheegayn. dabadeedna waxay noqotay hawraar uu ku maahmaaho qof dan uurahaa aad ugu daalay, hase ahaatee ay waxba uga hirgeli waayeen. inkastoo waruu islahaa waa biyo kama dhibcaan uu markiisii hore isku halleeyey kuna hawlgalay. sidaynu ognahay, ragga soomaalidu haweenkooda way xifaaleeyaan. haweenkii qudhooduna shib ma aha oo dhaliilaha ay ragga u hayaani ma tiro yara. taasi aad u ogaatana waxaa kugu filan inaad dib ugu noqoto heesaha godadlaha iyo qorqodaha ku saabsan ee ay haweenku isu jiibin jireen waayadii hore ee iyaga oo laba kaloodinaya ay qoysaskooda badarka u tumi jireen. waxyaalaha haddaba ay raggu dumarka ku xifaalayaan waxaa ka mid ah inaanay ka samri karin wax ay waa hore bixiyeen ama laga qaatay ama iyaga oo aan raalli ka ahayn si uun gacantooda uga baxay kuna dhaafay. guyaal badani baa ka soo wareegeen. waxay rag badani qabaan mar walba waxyaabaha sidaa u dhaca gucashadoodu inaysan dumarka ka dhammaan. sida la sheego, goor kasta way xusuusan yihiin, dadka kalena way xusuusiyaan. raggii hore ee soomaaliyeedna waxay odhan jireen, inanta lasoo aroosaa haddii ay reerka dheri lasoo gasho waa laga jabiyaa, maxaa yeelay ilaa maalinta ay habrowdo oo ay ayeeyo noqoto dherigayga ayuunbay haynaysaa. fikraddaas iyada ah in raggu qabaalayaa ma laha, waxaase la yaab leh dhurwaaguna inuu qabo, sida sheekadan soo socotaa ay ina barayso. waxaa la yidhi dhurwaa baa goor habeena wuxuu u soo hilba doontay duddo ruuman doogle intay degtay ku baraadhay, habeenkaasna inta xoolihii maashay soo xareysatayoo iska sheekaysanaysa. xeryaha xooluhu ku jiraan tii uu u dhici lahaa intii aanu go'aansan ayaa dhurwaagii wuxuu dhegta u dhigay haweenay tu kale u sheekaynaysa oo ka calaacalaysa laba gu' ka hor ida uu isaga qudhiisu ka laayay. markaas buu isaga tegayoo qoys kale oo isduddada ah u cibil galay. sheekadii dadka ayuu dhegaystay, mase waa haweenay kale oo iyaduna habaar ku daldalaysa dhurwaa beri ka candha gooyey sacmadi ah oo ay jeclayd. taasina waxay ahayd dhacda afar guu ka hor ku sinnayd dhurwaaga ay habaaraysaana waa isla isaga. afar qoys oo kale ayuu midba mar isdultaagay, ku walbana wuxuu ugu tegay dumar isu tanaagoonaayo oo neefaf uu waa hore ka cunay dartood hiif iyo habaarba u dhaandhaaminaya. markaas buu goostay ilaah baa wax siiyee diihaalba ha qabee duddadan iyo dumaradeeda gucashada badan inuu isaga tago wuuna ka dhabeeyey. ha yeeshee markii uu goobtaa ka jeceeranayay ayuu naftiisa waxa uu ku quusiyey hawraar uu habeenkaa reebay waayadii dambana mahmaah laga dhigtay. wuxuu yidhi xoolo dumar haddii aan xoolaha ka aqaan ma cuneen, taasoo ay ragga soomaalidu haweenkooda ku xifaaleeyaan amaba ay xusuustaan mar walba oo lixa jeclada xaawalayda ay sheekadu joogto.